السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن أوانك سندا وضي الميل والبقى جوكتان با قد بدا أدوار الكينا كوما غلي دونتان نوحا كميدا دولادا إيطوبيا إيكو حدا تي بلافا أيالا سو شغايا ودا هذا الأنوالي وارباهين تالو سو باندقين إنو أغا سعودا دالكا مرايكين كا سيدوك لكو حدا تي بلافا أيالا سو شغايا إنو خلافوين أحدا ذاكا تاغان يهي أيادا يكو حدو كوكا لقيب سنتاي لدقالان dowladda federaalka iyo sida laga yeelayo adii dalka gacanta lagu dhigo sidoo kale waxaa la soo sheegayaa madaxweynaha dowladdeenka axmarada iyo xukuumadiisu gabi ahaanba in ay iskaga huleeleen caasimada gobolka axmarada waa bahar daare qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya ayaa la soo sheegayaa inay koox TPLF ku weerareen dalka Mareykanka iyadoo kadib boolisku ay soo gurmadeen halkaasna ay ku kala caydhiyeen kooxihii ku soo weeraray halka wafdiga ka socday dowladda Itoobiya sidoo kale doorashada dowladgaanka Soomaalida ee la filayo bishan 30-kada inay ka dhacdo dowladgaanka Soomaalida ayaa kaambeynkeedu maraya meel fiican qodobadaas iyo qodobo kale faafasan ayaa warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ta bisha 9-da 2022-ka adayna ugu gudagalo wararkeenii oo faafasan dowladda Itoobiya ee Dr. Abi Ahmed Hoggaamiye iyo kooxda TPLF ayaa la soo sheegay inuu wada hadal qarsoodi ah oo ina warbaahinta loo soo bandhigin uu uga socdo meel ka baxsan dalka Itoobiya kooxda TPLF oo dowladda Dr. Abi Ahmed dagaal xoogan kula jirta ilaa sanad ku dhow ayaa la soo sheegay hadda dowladda federaalku inay ogolaatay inay kooxda TPLF la fadhiisto dowladda Dr. Abi Ahmed ayaa in badan ku doodaysay inay kooxda TPLF hor fadhiisanin ayadoo dowladda federaalku waqtigii TPLF la weeraray ay liiska argagixisada ku dartay maamulka ka taliya TPLF ama gobolka Tigrayga dowladda federaalka ayaa la soo sheegay hadda inay wada hadal ogolaatay lala galo TPLF maadaama TPLF ay noqotay caqabad aan laga guuleysanin dagaalkuna maalinba maalinka ka dambeeya ka sii darayo ilaa waqtigii la doortay Dr. Abi Ahmed iyo TPLF siyaasad ahaan maalinba maalinka ka dambeeysa way sii kala fogaanayeen ayadoo Dr. Abi Ahmed markii ugu dambeeyay uu go'aan gaaray in TPLF la weeraro maadaama TPLF uu hoggaansamay waayeen dowladda federaalka sharciyada ay soo saarayso TPLFna ay markasta ku gacansaydisay wixii ka soo yeedhay dowladda federaalka khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo kooxda TPLF ayaa soo bilowday waqtigii ay dowladda federaalku sheegtay in doorashadii heer federaal dib loo dhigay korona ogeyna doorashadaasi ayna macquul ahayn hadda inay ka qabsanto dalka Itoobiya iyadoo kooxda TPLFna ay doorasho ka qabatay waqooyiga dalka Itoobiya waa qoomiyadda Tigrayga qoomiyadda Tigrayga markay doorashadii qabsatay ayay sheegtay inay ku guuleysay kooxda TPLF ee ka talinaysay dalkan Itoobiya ugu yaraan 27 sano kadib markii ay shaacisay kooxda TPLF doorashadii gobolka Tigrayga ka dhacday in ay ku guuleysatay kooxda TPLF ayaa dowladda federaalku gabi ahaanba qaadaday ayadoo ku sheegtay doorashadaasi inay wax aragan jirin waqtigii dalgweynaha Itoobiya doorasho laga qabtana gobolkaasna in doorasho laga qaban doono sidoo kale kadib waxa dhacday kooxda TPLF inay weerar ku qaado ciidamada federaalka Itoobiya ee ku sugnay gobolka Tigrayga ayadoo kadib ay dowladda federaalkuna go'aankii ay soo saartay uu noqday in talaabo sharci ah laga qaado kooxda TPLF sharcigaana loo horkeeno dagaalkii u dhaxeeyay kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ayaa cirkaas ku sii shareeray ayadoo markii dambe ay gacan ka hadal gaadhay sidoo kale dowladda ugu yaraan 28 bari ayay ku qaadatay magaalada Maqala inay gaadho ayadoo waqtigii Maqala laga saaray kooxda TPLF dadka Itoobiyaanku ay isla dhaxmarayeen gabi ahaanba inay TPLF saxda siyaasadda ka baxday ugu yaraan dhowr bilood kadibna TPLF waxay dib ugu soo rogaal celisay gobolka Tigrayga iyadoo si dhib yar u qabsatay caasimadda Maqala ee gobolka Tigraynya TPLF hadda dagaalkii ugu badnaa waxay ka wadaa qoomiyadda axmarada goboladeeda iyo canfarta TPLF ayaa waxay ku gorgortamaysaa hadda inay gabi ahaanba dalka gacanteeda ku qabato Dr. Abi Ahmed iyo xukuumadisana saaxadda siyaasadda laga saaro hase yeeshee warbaahinta qarsoodiga ah ayaa sheegaysa in kooxda TPLF iyo Dr. Abi Ahmed ay u socdaan wada hadal qarsoodi ah oo dalka Itoobiya intii kale ayna waxba koogeyn qoomiyadda axmarada ayaa sheegaysa in TPLF iyo Dr. Abi Ahmed heshiis soo gaareen
kooxda TPLF ayaa sheegaysa kooxda TPLF ayaa la soo sheegaya inay heshiis qarsoodiyaha la galayaan Dr. Abiy Ahmed si qoomiyadda axmarada saaxadda siyaasadda looga saaro dalka Itoobiyana loo dejiyo. Dr. Abiy Ahmed iyo TPLF oo gacanta ishaystana ay dalkaasi maamulaan. Sidoo kale wafdi dowladda federaalka ka socday ayaa maanta waxay gaadheen dalka Maraykanka. Wafdiga ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku soo qaadeen koox TPLF tabacsan oo ku sugnay dalka Maraykanka. Qoomiyadda Tigreega ayaa gabi ahaanba ka soo horjeeda dowladda federaalka uu hoggaaminayo Dr. Abiy Ahmed, iyadoo u aragta Dr. Abiy Ahmed inuu yahay baabiyaha qoomiyadda Tigreega. Weerarayaasha soo weeraray wasiirada ka socday dalka Itoobiya ayaa la soo sheegaya inay ku hubaysnaayeen budhad iyo safaf. Kadib halkaas waxaa soo gaadhay booliska dalka Maraykanka, halkaasoo lagu badbaadiyay wasiiradii loona qaaday. Kadib waxaa kala dhacday inay booliisku kala caydhiyaan kooxdii soo weerartay wasiiradii ka socday dalka Itoobiya. Uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda. Lama garanayo khilaafkan TPLF iyo u dhaxaya dowladda federaalka waqtiga uu soo afjarmi doono, maadaama maalinba maalinka ka dambeeya uu cirka isku sii shareerayo. Qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxaa la soo sheegayaa kooxda TPLF inuu khilaaf weyn dhexdooda ka jiro oo walbaahinta loo soo bandhigin. Ilaa waqtigii ay TPLF gobolka Tigreega dib u qabsatay ayaa la soo sheegayaa inuu khilaaf weyn dhexdooda ka jiro. TPLF ayaa waxay ku kala aragtay duwan tahay dagaalka lagula jiro dowladda federaalka, maadaama laga saaray dowladda federaalka gobolka Tigreega. Waxaa laga yeelayaa dagaalkan TPLF ay wada hadii ay ku guuleysato dalka in Dr. Abiy Ahmed laga saaro. Kooxana waxay ku dagaalamaysaa inaan maadaama gobolkeena dib u qabsanay aan dagaalka joojino, dowladda federaalkana miiska wada hadalka la fadhiisano si aynu wax ula qabsanay ula qaybsana dalweynaha Itoobiya. Hase yeeshee kooxda lagu magacaabo TDF ee milatariga ayaa sheegaysa inaan dalka Itoobiya wada hadal lala galaynin ilaa ay dalka gabi ahaanba gacanta lagu qabtay Dr. Abiy Ahmed iyo xukuumadiisuna ay iskaga hulelaan meesha. Hase yeeshee qaybta Tigray Liberation Front ayaa sheegay ee gobolkooda Basa in lagu eekado dalweynaha Itoobiyana wax lala qaybsado. Khilaafka ka soo dhaxyay kooxda TPLF haday dhab noqoto waxay guul u tahay dowladda Dr. Abiy Ahmed, maadaama ay waqtigaasi dhacayso inay laba kooxood oo dalka dhexdiisa is dagaalaan TPLF nafooda is la gasho. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in kooxda militarigu ay dagaal weyn ka wadaan gobolka Axmarada ayna yihiin kooxda hadda dalka la dagaalamaysa ama dowladda Dr. Abiy Ahmed dagaalka ku wada ay tahay qaybta militariga. Hadda waxaa la soo sheegay TPLF inay ku sii wajahantay caasimadda gobolka Axmarada, iyadoo la soo sheegay dhisme degdeg ah inay ku wada buundada weyn ee militariga lagu eedeynayo inay gooyeen dagaalkii u dambeeyay TPLF ay ku guuleysatay. Sidoo kale doorashadii dowlad deegaanka Soomaalida lagu wado inay ka dhacdo taariikh 30 bishan ayaa la sheegayaa inay meel fiican marayso, maadaama ay xukuumadda xilka haysa haddana ay keenbeen balaadhan ka wada gobolada Soomaali Galbeed ama ogaadeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu maray gobolada Qorax Jarar, asagoo la sheegayo inuu haddana ku sugan yahay gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wadaa taariikh 30 bishan inay ka dhacdo dowlad deegaanka degmooyinka gobolada maamul magaalooyinka. Doorashadan ayaa la soo sheegay in cidina kula tartamin xukuumadda xilka haysa hadda jirta, maadaama xisbiyadii mucaaradka gabi ahaanba ay ka hadheen doorashada ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu waday inay noqoto doorashada ugu saameynta badan uguna xasaasiyadda badan ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xisbiyadii mucaaradka gabi ahaanba ay doorashadani ay maadaama xisbiyadii mucaaradku ahaayeen kuwa ugu weynaa ka qayb qaadanaya doorashadan inay dhacdo oo deegaanka Soomaalidana waqtigan uu wax khilaaf oo dagaal u dhaxeeya dowladda iyo mucaaradba ayna jirin. Tan iyo kulanti dambow wacan. Salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.